dawada halkan aan ku suganahay waa xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxa guud ahaan fasax la galiyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyadoo saakana la rajaynayay in galweynaha laga hor akhriyo ee arinta ku aadan go'aanka ay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ka qaadanayaan dacwada ay xiraalintu ka gudbisay gudoomiyaha golahaani Cabdirsaaq Khaliif Axmed kaasi oo ilaa bishii koowaad ee sanadkan ka maqnaa golaha wakiilada Soomaaliland waxaa xusid mudan in maalinimadii shalay toole ay guddo hoosaadyada golaha wakiilada Soomaaliland ay yeesheen shir kaasi oo ay ku gorfeynayeen go'aanka ay ka qaadanayaan dacwada ay xiraalintu ka gudbisay gudoomiyaha golahaani Cabdirsaaq Khaliif Axmed xildhibaanada ayaa iyagu geesgees isku urursanaya waxaanay si gaar ah ugu faqayaan sidii go'aan ku aadan dacwada laga gudbiyey gudoomiye Cabdirsaaq Khaliif ay u gaari lahaayeen waxa xusid mudan daawadayaal in weli gudoomiyaasha guddi hoosaadyada golaha wakiilada Soomaaliland uu shir uga socdo xarunta baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan golaha wakiilada wixii warar ee ka soo kordhay arrinta gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo ay shacabku arrintiisa aad ugu dhagtaagayeen waxaad ka daawan doontaan telefishinka CBA waa maxamed xudeyfi iyo cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliya telefishinka CBA واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها